Ururka Gaaroodi ayaa galabta 4 Boyadood oo biyo u diray deegaanka inuu Guuxa oo biyo la'aan baahsan ay ka jirto. Dr. Cali Xasan Xirsi, gudoomiyaha Ururka Gaaroodi oo halkaas ka hadlay, ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Soomaaliland, gaar ahaan gudida baraha heer qaran, waxaana uu soo jeediyay in gurmi degdeg ah loo fidiyo dadka deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa oo abaartu si weyn u saameysay. Waxa uu sidoo kale baaq u diray guud ahaan ganacsatada ka soo jeeda deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa, isagoo ka dalbadeyna inay caawimaad wixii ay karayaan ay dadka walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen la qaybsadaan. Waxaan ku diray 4 Boyadood oo biyo oo loo dirayo tuulaha la yiraahdo Ina Guuxa, halkaas oo biyo la'aan baan ka taagan tahay qeylo dheer xoogna ay ka timi gudiga Sanbur waqana soo sheegeen. Waxa kale oo iyana jira nin gudiga Sanbur oo biyo u direen libaax qowdhama iyo higlada, runtii aad baa loo soo qaylinayaa. Waxaan doonayaa fursadan inaan uga faa'iideeyo dowladda, waxaan Soomaaliland ka codsanaynaa inay state of emergency ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah ama xaaladu dawaari in lagu dhawaaqo si dadka biyo loo gaarsiiyo, waayo xaaladii meel xun ayay maraysaa. Dhammaan biyo la'aantii waa laga sugan yahay. Hay-ad qura oo ilaa iminka meel biyo geysay ama intervention samaysay ma jirto. Waxaan ku codsanaynaa dowladda Soomaaliland iyo gudoomiyaha gudiga abaaraha ee heer qaran oo ah madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland in degdeg ay ugu dhawaaqaan state of emergency dadkana biyaha si loo gaarsiiyo. Maanta raashin way ka tagtay, cunto kale way ka tagtay. Waxaa kale oo runtii Ururka Gaaroodi uu maalmaha soo socda inay biyo u diri doonaa meygaagaha oo runtii iyaguna aad meel u daran oo biyala ilaa eeryada. Markaa waxaan ka codsanaynaa in degdeg biyo loola soo gaaro ummaddan baahan ee la iloobay, waayo waxaa kaloo jira shuban baa dilaacay oo abaartu xanuunay wadataa. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ku codsanaynaa degdeg inay u baxaan meelaha abaaraha ay tagaan si ay xaaladda u soo qiimeeyaan iyagoo hay-adaha kale ay quseyso adeegsanaya. Intaasaan oran lahaa, waxaan mar labaad ku celinayaa dowladda Soomaaliland ha ku dhawaaqdo state of emergency ama xaalad degdeg ah si loogu gurmado dadkan abaaruhu ay halakeeyeen oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa oo maalinba waji cusub qaadanaysa. Xoolihii way dhammaadeen. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.